وعلى اله وصحبه وسلم. وبعد انا وحن قبلنا دولتنا هذا جرت ومدحت فيها محمد عبد الله فرمانجا ان انت هاي دولت بولا كانتي امد الصومالية ان دباتوين بدن وهر وهيستي كبوكسيسي مدد اي جرت لونا اماني كرو انت اي ماركتي جرت وحقبت كنت موقضة ومن حقير كانت ummada soomaaliyeed waxa dhibaatada hadda haysa mid ugu weyn oo aan la inkiri karin waxa weyn nabadgelyo la'aan waay. Anagu waxaan joognaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ah waad ogtihiin waxa ka dhacay ilaa muddo dheer qaraxyadii wiig waxa dhici jiray intaas oo qarax saddex afar qarax dhici jiray halkii wiig waxa ku dhiman jiray boqolaal qofood waxa ku dhaawac ma jiray boqolaal ka badan dowladda waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay wax beenaha aan jirin oo dadka lagu marin habaan lagu jahwareerinay. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay ka dambeeyaan dadana gaara leh oo kursi waayey oo nabadda ogolayn oo dowladnimada ogolayn oo horumarka ogolayn oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliya. Waxaan ammaanaynaa annagoo ka gamban oo ka cabsan waxaan ammaanaynaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyay ninka la yiraahdo Sanbaloolshan ammaanayna waxaan ammaanaynaa ciidamada annagoo kala reebin ku guuleystay nabadda oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyay maanta inay habeenkii shaqeysan karaan, ay ganacsan karaan, ay socon karaan oo hididiila dowladnimo ay maaragtay maanta ku noolaan karaan. Ciidamada mushaarkoodu helay oo shaqaalaha dowladda helay oo isla xisaabtana yimid oo iska warqab dowladeed yimid oo dadkii indhaha u furmay markii ugu horeysay waxa uu qaaday isbaaradii la dhihi jiray tan wajeer oo dhanka Soomaaliya ka haysa waxa uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dhaacada oo Soomaaliya oo shaqada uu qabtay la ogyahay. Aan xisaabino dowladdu waxay qabatay iyo waxay geysay, aan xisaabino. Midda kale in wax la dilo iyo in wax la xiro shaqada dowladda saasaba ujeedka aan leenahay annaga waa dowladnimo. Dowladda wixii ka soo horjeedana waa naqaan, indhaha annaga waa furan yihiin. Ay mahad baan u celinaynaa inuu noo siyaadanayo waa ka rabnaa ciddii sabab u ahna waana ammaanaynaa waana u ducaynaynaa wixii faraha ku taaga iyo waxa eedayna hayana ma jeclina. Waxaan leenahay ilaahay ummadda ha qaabtaan leenahay. Ninkii waddanka wanaag u horseeday ama tagtiis iyo nasiibkiis ha noqoto ama taladiis iyo tabartiis ha noqoto, ilaahay ninkuu markuu waddanka yimid oo waddankii degay oo isbedelay ammaanta ha uga boqaynin.